إنا لله وإنا إليه راجعون. ما أنت وحي كنا عضي مصيبة أدو بلارن عاصمة دولة قبالة كرشبالة مقالة جوهر كوحيه أرقا حسادة هاي أمدان نلوش أودي دي ودقنان تأودي دي أيا قاري وحيالها قرحة يكسو بوحيين وحي كسو دفتين وطيلي دقنائي المسؤولين كترسن دولة كرشبالة إيري يدي كل ويد dadkii deganaay wuxuu guri ku yeelo dhanaway baabeen ee waa cadaw aan naxeynin umadaana baabeeday dhibaatadeeda habeen iyo maalin ka shaqeeyo waxaan leenahay inta ku dhimatay ilaahay uu naxariisto inta ku dhaawacantana ilaahay caafimaad degdeg ah siiyaan leenahay ee wixii ay maganaayeen oo dhibaatahay umadaan la rabeen ilaahay ayaa sakhiray runtii qaraxa meesha ka dhacay culayskiisa iyo khasaarihiisu way kala duwan yihiin dadka dhintay oo u dhibaatadaas guryihii ay ku dumeen ilaa 3 qof oo aan xaqiijinay oo ka soo bixinay guryihii hoostooda ay ku dumiyeen dhaawacan ilaa 7 qofood ayaa dhaawaca dhaawacooduna waa sakhiran yahay alxamdulillaah iyagana waxaan rajay caafimaad degdeg ah Allah uga baryaynaa intii dhimatan Allaha u naxariista ayaan leenahay guud ahaan ummada Soomaaliga gaar ahaana ciidamada qalabka sido haddii dawladda federaalka tahay iyo haddii tahay dawlad goboleedyada intaba in la iska kaashado cadawgan oo gacan mid ah lagu la dagaalamo waa dad aan arxan lahayn oo aan kala soocaynin dadka shacabka iyo dadka dawladda u shaqeeya intaba aan kala soocaynin runtii waxa hadda geerido labada qof oo meesha ku dhimatay laba qof oo shacab ah iyo qof ciidana 3 qof oo dhimatay waxay cadeyn u tahay hantida ay ku burburiyeen iyo dadka shacabka guryahoodii dadka waayeelka iyo ilmaha iyo haweenka guryaha ay ku dumiyeen waxay ku tusaysaa inay yihiin dad aan naxeynin dad cadaw ah ee ummadaan inay baabi'iyaan maahane wax kale ay ka shaqeeyaan aysan jirin waxaan leeyahay gacan midaysan ha lagu qabto meelna ha leysaga soo jeesto hal dhinac loo maaragtaya wajho runtii waxaan leenahay nimankaanu waa ummadaan dhibaato ilaahay ma aragtaya ha ka dulqaade waa ummadaan dhibaato hortaagan oo noloshii iyo horumarkii u diidan ciidamada qalabka sida waxaan ma aragtay si gooni u fareyna in amniga la adkeeyo runtii waa masiibo inteeda la eg in dad shacab guryahoodii lagu baabiiyo dad waayeel iyo haween intuba ay dhibaato ka soo gaarto waa cadaw aan naxeynin kala soocaynin ummadaan ciidamada qalabka sida amniga ha adkeeyaano waxaan leenahay intii dhimatay Allaha u naxariiso intii dhaawacantayna Allaha caafiyo kuma sugi doona insha Allah hadii la raali ka noqdo guryaha waa in gacanta lala galaa waa in goob walba iyo geed walba ay ku jiraan loogu tagaa insha Allah hadii la raali ka noqdo waana ka guuleysaynaa dadaalka iyo dagaalka aan ku hayna nimankaasina waa la sii wadi doonaa ballantaynuna waa nimankaas in dalka laga xoreeyo intii dhimatayna Allah uu naxariisto intii dhaawacantana caafimaad degdeg ah Allah siiyo ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed